wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diirihe oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Berbera iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Salebaan Cabdi Xuseen Looliye ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha laba dabaq ah oo noqon doona xafiiska maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi dhagax dhigga dhismahaasi iyo horumarka ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Faahfaahin ka bixiyay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Salebaan Cabdi Looliye, kaasi oo ka sheekeeyay caqabadihii uu soo maray maamulkiisu. Runtii waxaa farxad noo maanta waanu isleenahay inta dadaalkiina waad qabateen. Waxaanu ka bilownay markii ugu horreysay aan xafiiska nimi, waxaan ugu nimi shidaalaan si aynu ka wada warhayno. Inta aanu sheegayno waad dareemi kartaan bankiga wuxuu nagu lahaa 283 milyan buu nagu lahaa, waa bankiga lacagtiina ku dhacaysay. Waxaanu heshiis ku galay inaanu bil walbaba 5 milyan horta inaanu u jarno. Gaadiid maanaan haysan, shaqaaluhu aad bay u kala daadsanaayeen, astaan u gaar iyo calaamad u gaara may lahayn, gaadiid ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqeeyaan may lahayn. Waxa Ilaahay ugu mahad celinayna inuu suurtoobeen 3 gaari oo cusub, 2 xaajeedood iyo nooho inaanu iibinay, inaanu 5 gaari oo wakaaladu lahayd inaanu dayac tirnay. Waxaa kaloo farxad iyaduna nooha inaanu iyagana 20% afrijka marka la sameeyo kaugu hooseeya 15% shaqaalaha ugu hooseeyaan u kordhinay ilaa 25 ilaa 5 boqolkiiba 15 ilaa 25. Imakana insha allahu tacaala aanu rajeynno sanadka inta ka hadhay inaanu sanadkaasu markuu dhammaadana mushaar kordhin fiican u samayn doono. Insha allahu ay ballanqaad noqon doonto, ilaahayna noo rumayn doono. Runtii sidaad arkaysaan kontiinarada iyadoo birbiri xagaa tahay ay noloshu adag tahay, kuwaas aad aragtaan bay ku shaqeeyaan xafiisyo ahaa. waxaanu go'aansanay dadaal kasta hanala markii aanu shaqaalaha iyo maamulka iyagaanu tirsanay, dadaal kasta aanu ku keenay bal inaanu iska wax qabsata aanu ku dhisnay inaanu hal hool iyo 3 xafiis inaanu sidaa boorka ka muuqata aanu kusoo kordhino, oo xagga sarana ay noqoto hool, xagga hoosena ay inoo noqoto 3 xafiis. Oo waxa iyaguna goobtaasi ka hadlay isla markaana ka marakacay horumarka ay ku tallaabsadeen maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera muddadii ay xilka hayeen qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil oo ku sugnaa munaasabadaasi. Beebka jiray boqolaalka sannadood maamulo ka horreeyay baa ku dhiiran kari waayey, waa maareeyaha isagoo 20 jir ku dhiiriday, ilaahayna ku asturay. Walow qofka markaad intiisa wanaagsan sheegayso aanay qurux badnayn inuu meesha joogo, haddana way ka fursad weyday inaan intaa u nidhaahno. Waa labada dadku ugu baahida badan yahay uguna qaylada badan yahay haddii in yar wax iska bedelaan. Marka mataano aanu nahay, iskaashi baanu leenahay, wada shaqayn baanu leenahay. Waxaan wasiir aad iyo aad ugu faraxsanahay warbixinta halkan laga bixiyey, oo aan qirayaa aniguna maareeyaha haddaada yar intii uu yimi inuu wax badan qabtay baan qiraya. Ee geesinimada ku yimi ay dhagax dhigayaan waan baarigaynaa. Waa gacantaydii midig, waan ka qayb qaadanaynaa, waa la shaqaynaynaa. Taasina waa taa. Inkastoo biyuhu ay yihiin nolol, noloshuna biyo tahay, haddana Berberi waa meel aan marnaba iyo sinaba uga maarmi karin biyo, una baahan in ila gaara iyo si gaara loogu fiirsado. Asalaamu calaykum. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diirihe, kuwaasi oo maamulka wakaaladda biyaha magaalada Berbera ku ammaanay horumarka ay ku tallaabsadeen iyo biyo gelinta cusub ee magaalada Berbera laga hirgeliyey. Waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya. Lagu dagaalamay oo in badan reer Berbera ku dagaalameen oo ay u dhabar adeegeen oo ilaa iminka aanay aqbali karin marnaba inay wakaaladda biyaha ee Berbera ay bareefa noqoto. Sababaha inta badan dadku uga dhiidhiyaana waa waxaan la aqbali karin oo ku adag inay bareefa noqoto, waayo hanti qaran bay ku wanaagsan tahay. Sidaa awgeed, saacadda wasiir, maanta indhahaagaad ku aragtaa, adigaa ka mas-uula. Maanta waxay noo jooga dhisa, anagu amaani mayne. Waxaan leenahay waa dhisa Ilaahay ku asturo intaa uu joogo, aynu la ducayno magaalada Berberi inay meel lagu soo hirto oo la isugu yimaado, oo sida magaalooyinka waaweyn ee adduunka la isugu yimaado inay muddo kooban ku noqonayso. Sidaa daraaddeed waxay nooga baahan tahay inaynu haddii la yidhaahdo biyaheega waxa loogu soo hirin karaa waxa weeye in biyo laga helo, laydna laga helo, si loogu adkaysto
joogitaankayga oon looga xagaabixin. Maanta halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa aqalka halkaa ka muuqda sawirkiisu oo ku soo kordhin doona wax badan xafiiska halkan ka dhisan ee ay wakaaladdu ku shaqaynayso. Axmed Saciid Maxamed, Horyaal TV, magaalada Berbera.